dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka degmooyinka Baar Dheere iyo Doolow ee dawlad goboleedka Jubaland ku wareejisay 12 goobood oo laga dayactiray jiinka webiga Juba ee ku teedsan degmooyinkan si laga hortago fatahaadaha muddada dheer dhibka ku hayay beeraleyda xoolleyda iyo dadka deegaanka gidaarkan oo laga dhisay goobaha jagadoodu hooseeyo iyo leexooyinka webiga ayaa u qaybsan 12 goobood oo 4 ka mid ah ay dhacaan Doolow halka 7 ka mid ahna ay ku yaalaan Baar Dheere goobahan ayaa loo asteeyay in ay yihiin kuwa ugu halista badan hawshan oo fulinaya mashruuca ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SCRP ee hoos yimaada wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dawladda federaalka Soomaaliya halka uu bangiga adduunka Soomaaliya ugu deeqay maalgelinta mashruucan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Baar Dheere Maxamed Wali Yuusuf iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Doolow Aadan Barre Cali waxaan halkan u joognaa inaan la wareegno mashaariic laga fuliyo halkan mashaariicda oo ah biyaxireenno lagu sameeyay goobaha webiga soo fatahi jiray goobaha oo sida guud 9 ah hadda maanta waxaan la wareegnaa 7 goobood oo la dhamaystiray waxaan sidoo kale la wadaa insha Allahu ta'ala dhawaan bilaabanaya oo aan dhawaan igana la wareegi doonaa 2 goobood oo dhineed oo cilad farsamo marka hore uga haray laakiin dib loo hagaajiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan waa u mahadcelinaynaa injineeradi waqtiga badan geliyay oo nagu soo laaban jiray sidaad ogtihiin ba magaalada webiga hadday maray waad aragtaan goobo badan oo ka fataa jiro oo 9 goobood oo kaliya ma ahan markasta oo biyaha webiga ay soo bataan waxay culays u geystaan ama dhibaato u geystaan dadka beeraleyda ah iyo xaafadaha iyo suuqyada magaalada ku dhex yaalla oo dawliga xaafadda magaalada dhex mara waa ka mahadcelinaynaa markay shaqada aad qabateen mas-uuliyiinta shaqadaan qabatay waxaan rabnaa sidoo kale insha Allahu ta'ala sidaan warbixintan ku seenay meelo la mid ah meelaha dabaanta la dhisay ama ka dhib badan baa jira oo aan rabno inaad wax ka qabataan haduu Ilaahay yiraahdo oo xilliga aad ugu talagashaan laakiin annaga aan codsanayn in si degdeg wax looga qabto waxaa jira suuqyo uu baabi'iyay markii webigu uu fataho oo uu ogtahay dhibaato u geysto xaafaduhu dhibaato u geysto masaajidka hadda xaggaa nooga aadan arkaysaan oo manaarada dheer gabi ahaanba waa laga baxaa oo meel madrasa ku taalo iskuul iyo waxaa markii uu webigu fataha waa laga tagaa mas-uulka dhan uu xirmaa suuqyo xirmaa jiro xaafado laga qaxaa jiro oo laga guuro marka waxaa soo dhan hadii goobo la xiro ayaa jir la xiri karaa ayaa jiro hadii la xiro dadka ay ku badbaadi doonaan insha Allahu ta'ala mashruucan wax badan buu noo galay masiibooyinka waxay ka mid ah biyaha ka mid ah abaaraha ka mid ah dhibaatooyinka Soomaaliya way iska badiyeen laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa fatahaadda dhibaatada ugu badneed maanta halkan waa laga qabtay si wanaagsan baa loo qabtay waa la dhammaystiray adinkana waad ku mahadsanteen laba mashruuc oo kale hadda ka socoto suurguud meelihood 10 kilomitir noo jirta meel barbaraylo ayna 7 kilomitir iyo 8 kilomitir noo jirta labadaba maalintan ka soo asteynay inay ka socdo mashruucan laga bilaabo insha allahu tacaala kuwa badan waa suweynaa mashruuc waa in ka gudoonay dowladda soomaaliya rag ka socday walbana ka socdeena cid kasta ka socota nin walba cid uu ka socdo waan ka gudoonay waxaana sidoo kaleeta isaguna ka hadlay fagaarahaasi cali xaaji aadan oo ka tirsan mashruucan hay-adaha fulinaya waxay noo tahay annaga runtii farxad weyn maanta inaan aragno howl aan muddo aan wadnay inay maanta saan aan u wareejino iyadoo hawshaasi si fiican loo qabtay oo la dhammaystiray waxaan aada ugu faraxsannahay maaragtay in ay tahay wax weyn ka qaban karo dhibaatooyinkii fatahaadaha webiga ay ku hayeen beeraleyda halkan ku nool mashruucan waxaa loogu talagalay inuu wax ka qabto musiibooyinka ka yimaada muxuu ahay dhinaca fatahaadda biyaha oo webiyada abaaraha ayaxa muxuu ahay wixii COVID-19 waxa la dhihi jiray waxaasoo dhamo mashruucan muxuu ahay wax inuu ka qabto ay tahay marka waa mashruuc qaybo badan oo bulshada muxuu ahay muhiim u ah inuu wax ka qabto loo baahan yahay howlaha hadda aan wadnay waxaa ugu xoog badnahay arrintan hadda aan maanta halkan u joogno oo muxuu ahay fatahaadaha ka hortagga fatahaadaha oo ay ka mid tahay mashruucan hadda aan ku wareejinayno marka runtii mashruucan muddo uu socday laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay inuu maartay gabagaba yahay oo hawshiisi aan wareejinayno
أول كلامنا وقع كونا دقمة محو هاي دولو وهاي محو هاي كميديين رماعن ونلاش محو برشلونة سي واحد لو قبلنا وهاي هذا كله ونلاش قي أي قع عندك وهاي سيد محو هاي أدهن لي هاي بريكس أي كشقي نيسو إني حولها حتى محو هاي أي داويسو أي قرشها وجرة إن أرمي يارو محو هاي شق عورة أي سميسو سيد محو هاي ما لها بيها وراها إيو عيال إيه هذا ينقنيسو إني محو هاي شق عورة أيضا أي سميسو مرك مشروع عن وبلارين هاي وهولوين وضع إن شاء الله وحرجينا كوباس هذا السعودية إني بلابن دون عصير ورخص بدن مرك كوبان أفرتان وهاي كم دين كوبان لما يستري وحارنوا لمن كوبا كلام هو هاي وهذا قعدت الوايو وحرجينا نصير رخصها هاي وبلاودن لما يسترك حين دابية داني وبيجا الله سمي يا كوسو بيجمية حل تشيلال أهتاسي أو فرصة وين أسينيسا beeralayda u diyaar garowga xilliga roobaadka guga iyo ka faa'iideysigiisa maxamed suudaan shabeel tv muqdisho